بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعلى قلبي سودو هذا يوتيوب channel ka daawanaysan oo Munir official haduusan YouTube ka subscribe ku ahayn waxa saaranahay wadadii aan ku gali lahayn 1 milyan subscribers nagala qayb qaada safarkaas ku soo dhawaada muuqaalka maanta waxa ku fiirin doonaa review ah ku sameyn doono maqaayadaha magaalada Muqdisho ugu shidan anagoo maanta ka bilaabayno maqaayada casriga ah ee Babaroti soo dhawaada Babaroti waa maqaayad brand ah oo caalamka meelo badan oo kamid ah ku taalo balse markaan waxay imaatay Soomaaliya Muqdisho iyadoo aad ka heli kartid cunooyin iyo shaax iyo cabitaano iyada kaliya gaar u ah oo meel kale aadan ka heleynin marka aan fiirino dhanka dhadhankana dhadhan iyada qaas u ah ayaa jira waana isla arki doonaa aniga ka Munir ahaan waxa ugu weyn oo aan ka fiiriyo markay imaato meel restaurant ah ama cafeteria ama maqaayad waxyaabaha ugu muhiimsan aan ka fiiriyo waxa kamid ah deganaanta jawiga iyo shaqaalaha ixtiraamkooda midda ugu muhiimsan dhadhanka iyo quality-ga waxyaabaha laga helo maqaayadaas muuqaalkan waxa ku ogaan doontaa review-ga saxda ah ama tijaabada saxda ah anigoon wax been ah ka sheegin wax extra aanan ku darin wax walbo maqaayada aad ka heli kartid ama dhadhanka ama quality-ga inta uu la eg yahay ku soo dhawaada Babaroti السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كسر دوادا Babaroti waxay caan ku tahay laba shay waana kafeega iyo banka aan gacanta ku hayo waa ban Nutella waana mid kamid ah signature-rada ay caan ku tahay Babaroti sidoo kale bankan waa ban pistachio ana ahaan waa midka ugu macaan ee aan isticmaali lahaa Banjis almond way aad buu macaan badan yahay sidoo kale Babaroti waxay caan ku tahay oo aadan mar walba ka waayeenin baba milk tea-ga hadii aad tahay dadka aan jeclayn inay kafeega cabaan laakiin raba inay tamar iyo energy badan ay ku shaqeeyaan ay helaan baba milk tea-ga waa dooqa koowaad ee Babaroti ugu talagashay sidoo kale Babaroti waxa aad ka waayeenin mar walba oo aad ka helaysaa قهوة عربية أما عربيكا كوفي وأيكوتها أيضاً مدعانة سيدوك له هذه هذا ربطين هذا وقتي قاعد تدقن وغرف هذا نقاطه Babaroti السلطة Babaroti وحيكون ديارسي Babaroti السلطة هذه أدعشة هاي ندعنته ورع فضل وهذا عليس يدبرك دريمين بابا بريكفاستي ديارة يكون هاي Babaroti سودو هذا. Okay صاحبي يلو حسوا قرني the moment of truth حليق الصحة إيه أو أتجابين لهن وحماشان صارن هل وإحنا أيدين حسوسيو وحبانه ما كشاي دونه أو حكيس ترى مقدر دونه وحول بو لدنك الصحة أما سيد الصحة إيه هنا أيدين كوسو قدبين دونا وحوجه رأي أنتوا كويس أنا وحواي أكون سيد أيدين شيء حليق كوسو أدنى وحيل قراعة وكنت أنا تجابينه وكون يروتي ماشان كهايان
okay waxa ugu horeeya tijaabinayna waxa waaye ukuntan waxyaabo badan ay soo saareen soosas sidoo kale butterna way soo saareen oo loogu talagalay in rootiga aad ku cuntid so waa tijaabinayna let's go okay reviewgay gadaal ma idin kaga dhigaa mise mid walbo inta aasiin lahaa idin sheega hadda ukuntan iyo rootigan waa quraac healthy ah oo qof walbana uu cuni karo sidoo kaleeto soosaskii ama bisbaaskii ama waxyaabihii lagu cuni lahaa iyagana way wataan oo tan way iga gadan tahay dhankan kale ay imaado meeshan waxaa yaalo iyagana signature-ka maqaayadda Babarooti waxaan hadda inta ku arkaysaan intooda ugu badan rootiyaashan kulligood meel aanan Babarooti hin ma ka soo helaysid soo kana tijaabina bismillaah واو واو عادي معها meeshan waxay ku hayaan saddex shaax ama saddex kafee oo kala nooc ah oo kaliya aad ka heli kartid iyaga meel kale hadii aad ka raadisid ma ka soo helaysid midkan aad tijaabinaysid isagana brownish kan kuwaanan magacyadooda iyo waxa ay yihiin waa leedin soo sheegay hadii caalamka meelaha ka yimaado waxaan waa soo aragtay saarjeenay kana waa okay bismillaah waa marka degdeg ku sii cayli lahayn waxyaabaha aad tijaabinaysid waxyaabaha ugu muhiimsan yihiin waxa waaye waxa idinka ilaaway wow kanna waxa ku jiro loosa ka buuxo nafaqadiisana ma laga sheekeynayo maleena sidoo kale to midkan cagaarka ah tiim cagaar waa kan isagana aad u fiican yahay maleena wow isagana ma xumo sidoo kale inta waxa ku heesanaa oo quraacda kamid ah fruit kan waa mix wax kasta ku jiro sidoo kale to waa khudaar kala duwan hadii dhiig kugu yar yahay hadii aad ugu baahan tahay intana waxa ku jirto qaxwo iyadana aragno bismillaah wow iyadana muxmo soo intana waxa ku jirto mushaari waxaan waa xilliga quraacda xilliga aan muuqaalkan sameynayno xilli qadana waa ka helaysaa sidoo kale cashana waa ka helaysaa all in all idin siiyo reviewgayga guud ama inta aan siin lahaa maqaayadan isla aragno saaxiibayaal muuqaaladan oo kale waxay noqon doonaan taxane oo mar walba waxa idin ku soo gudbin doonaa honest review anigoo ku sameynayo meelaha ama goobaha mudan markii Muqdisho ay imaatid sida annagoo kale hadii aad taa qurbo joog in aad booqatid hadii ay ahaan lahaayeen maqaayado kale hadii ay ahaan lahaayeen jiimam hadii ay ahaan lahaayeen meel loo dalxiiso iyo hoteelo meel allaala meesha ay sidaysid way shidan tahay in dadka loo gudbiyo way mudan tahay sidaysid waana la soo wadaagi kartaa waxaana la wadaagi doonaa shacabka iyagana reviewgooda dhinacooda ka siin doonaan waxa kale oo rabaa in idin ka codsado in aniga keligay aadan igu deynina sidee u aragtaan waxa idinka indiin ay qabanayaan qaybta dhadhankaana idin qaabilsan hadii aan nahay dadka ugu badan ee shaashadaha hor fadhiya ama waqtigooda ku hor qaato hadii aan ahaan lahayd business owner hadii aan ahaan lahayd qof online ku shaqeeya ama hadii aan ahaan lahayd sida dadka annagoo kaleeto muuqaalada idid gareeyo meeshan jawigaaga aad ay ugu fiican tahay waxyaabaha ugu helo waxa kamid ah kow shaqaalaha oo mar walba ku dhagan nugul ku dhageysanaya wax walba oo ka dalbatidne si degdeg ku keenay labo meesha jawigeeda iyo inta badan waa meel dhalinyarana aad ka helaysid dad waaweyn oo aqyaar mas'uuliyiin aad ka helaysid midda kale oo saddexaad oo ugu muhiimsan oo ay ugu duwan tahay waa dhadhanka ee iyada gaarka ula tahay
maqaayadda Barbarooti aniga dhankayga waxaa siin lahaa 10 out of 10 anoonan waxba ka reebanaynin sidoo kaleeto waa ila soo wadaagi kartaan goobaha xiga oo aan booqan lahayn waxaan raadin doonaa mid ka mid ah ama dad ka mid ah customerka meesha kaliya annaga reviewgeena muhiim ma ahan iyo shaqaalaha reviewgooda muhiim ma ahan waxaa kaloo muhiim ah ama feedbacka dadka shacabka ah ee meeshan soo booqda iyagoo lacagtooda iyo waqtigooda ku bixiya inay inta imaadaan fikradoodana xor u ah bal ay isla soo dhaweyno mid ka mid ah customerka maqaayadda bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulilaahi rabbil caalamiin milkiilayaasha maqaaxida iyo shaqaalahaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu runtii anigu waxaan ka mid ahay customerka maqaaxidan Barbarooti meel dheer baan uga imaadaa waxaan ka imaadaa xaafadda la yiraahdo Gubte runtii markaan meelahan imaanayo waxaan ugu imaadaa waxa la yiraahdo jawi aad u qurux badan oo degan waxaan ugu imaadaa waxa la yiraahdo service wanaagsan oo shaqaale wanaagsan oo si wanaagsan kuugu shaqeynaya waxaan ugu imaadaa cuntada iyo cabitaanka iyo shaaha noocyadiisa kala duwan oo aad ii soo jiitay run ahaantii odayaashu markay meeshaan imaanayaan waana ku nastaan kubishiin bay ka helaan shaah wanaagsan bay ka helaan marka runtii waxaan ku doortay dhinaca jawiga dhinaca shaqaalaha dhinaca nadaafadda dhinaca walba waa meel dhammaystiran aad u sarreysa maqaaxiyaha waddanka ka furan maqaaxida ugu sarreysa oo qaybaha kala duwan ma arkaysaa ama cuntada ha ahaato ama jawiga iyo deganaanta iyo xasiloonida ha ahaato waa meel indhaha iyo naftaba soo jeedanaysa oo lagu nasto sidaas daraaddeed runtii anigu meeshan waa ka helay waxaanan rabaa haddii ilaahay yidhaahdo saaxiibadayda kale inaan sheeko wadaagga nahay inaan halkan ku soo xiro ama aan soo wada fariisanno haddii ilaahay yidhaahdo runtii aad baad u mahadsantihiin waxaanan idinku soo dhawaynayaa salaanta islaamka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu okay saaxiibayaal waxaa soo gaarnay gunaanadka ama gabagabada barnaamijkeena haddii ay isweydiinaysid Barbarooti intee ka heli kartaa kow Puntland waa ka heli kartaa xarun way ku leeyihiin sidoo kale Somaliland iyo Djibouti xarumo ay ku leeyihiin sidoo kale maqaayadan Barbarooti laba xarun waxay ku leedahay kaliya magaalada Muqdisho xarunta koowaad oo ah Zobe xarunta labaad Xamarweyne moolka Muqdisho mool sidoo kale Togow maqaayadan waa maqaayad unique ah dhadhanka iyo cuntooyinka aad ka helaysidne kaliya iyagay ku kooban yihiin haddii aad rabtid muuqaaladan iyo muuqaalo kaloo la mid ah just commentiga nagula soo wadaag meesha xigta ee aad rabtid inaad booqano ku soo dhawaada YouTube-kana subscribe saar aad iyo aad u mahadsantiin waxaa saaranaa wadadii aad ku gaari lahayn 1 milyan subscribers adiga kaliya naga dhiman bye bye